qaybtaydii hore casharka waxaanu kusoo qaadanay ares. Hadda waxaan ku qaadanaa qayb la dhaho lubis. Lubisku wuxuu badan yihiin sida areysku u badan yihiin. Waxaanu kaloo eegi doonaa mataqaanaa sida areyska iyo lubisku u wada shaqeeyaan, kuguna fududeynayaan hawshaada. Soo fayl cusub ayaan soo furaynaa. Waxaanu bixinaa lubis, laakiin wuu badan yahay. Waxaanu isticmaalnaa markan fuur lubis. Soo single HTML ayaa soo qaadanaysaa. Luubku wax kale maaha, waa qaab aad koodhkaaga aad ugu samayn kartid repetition, aad soo celcelin kartid. Tusaale, waxaad rabtaa tiradan ah 1, 2, 3, 4 ilaa 10. Marka intaad sida variable u declare garayn lahayd ama badin lahayd, waxaad isticmaali kartaa luubis. Tusaale ahaan, way badan yihiin luubiska. Waxaa kamid a for loop, waxaa kamid a while loop, waxaa kamid a for each loop, do while ayaa kamid ah, sida luuqadaha programka intaasoo dhaskaymid ay kayihiin. Soo php aan furanaa, waxaanu rabnaaba inaan soo saarno tiro 0 ilaa 10. Soo waxaan dhihi karnaa 4 ayaan isticmaalaynaa. Kan ugu horeeya waa initialization-ki variable-kii, waa declare in initialization. Marka hore computer-ka bartaa leedahay, tusaale ahaan i lamid tahay 0, ay waxaa bartay inay 0 ku ahaato. Kabacdi semicolon-ta aada ku xidhid koodhkaaga ayaa qoraysaa. Waxaa dhahaysaa i oo variable-kaagii ahaa ha ka yaraato 10. Kabacdi waxaa leedahay wax walbo ay lasoo geliyay 10 ha ka yaraadaan. Kabacdi waxaa leedahay i variable-kaagii i plus. Variable-kan 0-ga mar walba ha ku dartaa 1. Waa la mid tahay i plus kaas la mid tahay waa i oo lagu daray i plus 1. Waxbaysan muujisa kugu noqon saasaa loola jeeda. Hadda plus rektid intaasoo kale loola jeeda, sorry, i plus intaasaa loola jeeda. Waa i oo lagu daray i oo mar walba ha lagu sii daray. Soo waxaa furaysaa parentheses. Halkan waxaa leedahay echo ama print ayaa leedahay i. Okay, xaggan aynu tegnaa waxaan tegnaa lubis, for lubis ayaanu bixinay dot php. Soo soo saaray 0 1, mar allaala markaas 9 mariyay ayuu soo saaray meesha ugu dambeysay. Soo soo celinayaa ilaa uu ka gaadhiyo 10. Soo halka waxaanu leeyahay 10 ha ka yaraado. Haddaynu u baahnaa inuu 10 leekaado, xaggan waxaan ku daraynaa calaamadii ahayd equal. Soo waxaan leenahay i mar walba hana ka yaraato hana leekaato 10. Soo marka wuxuu ku joojinayaa 10 sababtoo ah 10 include ayaa kutub ku dhex jirta, sababtoo equal aynu isticmaalo. Haddaad rabti inaa ilaa 100 isticmaashidna, halkana caqligaysaa konton uu wadayaa ilaa uu kontonka gaadho. Waxaanu dhexaysiin karnaa si aanu ogaano echo breakline-ki caadiga HTML-ka ahaa. So uu wadayaa ilaa uu ka gaadho konton. Waxaa kaloo samayn kartaa reference sidan si ka duwano, inuu kor kasoo bilaabo oo aad tiraahdeed kor kasoo bilow, kabacdina hoos keen, oo aad adoo isticmaalaya i minus minus. Okay, qaabkaas waa qaabka for loopiska loo isticmaalo. Waxaa kaloo dhex gelin kartaa html. Tusaale ahaan, meeshan aan html-ka aad u qoray waxaa leenahay, oo wax muhiima ah for loopiskii inaan ka dhaxno echo, kabacdina html baan furay, waxaa leenahay paragraph b baan furayaa, xaggana waxaan xidhayaa paragraph. Sidaa hore idinku soo sheegnay waxay isticmaali kartaan dot, xaggana waxaa isticmaalaysaa dot. Kabacdi waxa u yeeraysaa variable-kii ahaa i. Soo halkana contentka waa ka yaraynayaa, tusaale ahaan ka dhigayaa 10. Soo already waxa ujeeda inaan mid walba paragraph geliyay. Sidaa ku ogaan kartaa in paragraph geliyay, right click view source dheh, halka waxa ujeeda b0 b1 b2 ilaa b10. waxaa kaloo dhex gelin kartaa headers. Dadku inta badan waxay ku wareeraan headerada ay ku wareeraan, waxay dhex gelin kartaa headers, waxay kartaa headerka h1 ama h2 baa dhex gelinaysaa, xaggana h2 ayaa dhex gelin kartaa. Soo haddaad fartan yadiraysid already ujeeda h1 ilaa h10 waxaalayahay 10 oo ay ku jirta h2. Marka qaabkaas oo kale waa samayn kartaa. Qaabka labaad samayn kartaa waxa weeye kan comment iga dhig. The second way waxa weeye inaad marka hore
سانا كو يريد كبال بي اتش بي دلالك اكو حدي كبال نها كان بي اتش بي فورتي لوف كي حدي فو هكا نو حاسني كرتي واحد على وحي اتش تي ميل اي دخ غري كرتي عادي او ان استعمال عين كونكاتينيشن كان سو حل هذا هاي او اتش تي ميل كات غانين هذا اتش تي ميل كون 10 اتش تي ميل كون اتش واحد كبال حل هذا هاي بي اتش بي echo حصوص أرتا I PHP ذا حلسة سؤال كم PHP ذا يكون حلن تحي أو فور لوب كيوان حلني حاجة إن فور لوب كيوان حاكوس من واحد حلني سؤال كم حتى دون تحس تي من قرار بعد حجرين كرتا علي كرتا سو هذا حديد هذا حاكوس من لوبس كبعد من لوب كيوان مرة صوب حياة وطحن لدون ستان إني كل مرة أنا حسب إني سوا لوب كايات كسر إني سوا أوكي سو حسب اللوبس دارت كليك سيس في سوس ترين H4 ساسو سو بايا كوالا بس يا بود أنا جنت بدون حد يكسر ده قاب كان هاي يكسر ده ما كوالا بس كحلا كبعدها كان عندنا ما إني فور لوب كبعدني نوا حسب إني سوا سدوا كلا حسب إني كرتها ليش إن إكو مرة بمستوى كرتي عليه كتبه HP tag equal i inta waxa uu tagay inta aad variable ku yaray oo waxa aad sameysay meeshii halkan php gelay ba equal tree soo haradaga yeelisa soo yana waa same marka echo ma baahin markan oo kale so this is a short way aan isticmaalo adiga adiga mahadsantiin wabillahi tawfiq.